agaasimaha warfaafinta madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed ayaa sheegay in qurba joogta soomaaliyeed ee ku nool dalalka kale ee caalamka ay iminka ay u soo jeesteen in ay maalgashadaan islamarkaana qurxiyaan dalkooda, iyadoona hore lagu tuhmayey in qurba joogta keliya ay doonayaan inay maalgashadaan waddamada shisheeye. Waa dhexdaasa gunuun cabdiloodo in la tuhmo la yiraahdo war dadka qurba joogta ahaa waxay waddanku u imaadeen inay ka shaqaystaan lacagihii dib ugu celiyaan meelahay ka yimaadeen. Laakiin hadda qolo saddexaadaa timido shariife iyo DJ Zubeer ay ka mid yihiin oo caqligoodu yahay war xoolihii bannaanka ku haysateen waddanka usoo daadejiya oo meel qurux badan iyo adeeg wanaagsan iyo qofka laftiisa dee muuqaalkaaga quruxdaadu ka mid yahay. dhankiisa siyaasiyaha wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalka maxamed saciid cabdulaahi shambow ayaa sheegay in keliya aysan ku ekaan bulshada soomaaliyeed in ay jirkooda quruxsadaan, balse sidaasi kale looga baahan yahay in dalka dib u qurxintiisa ay ka shaqeeyaan. haddaa isqurxisida meel qurux badan waynaa ku noolaataa, marka waa in annagoo dhan aan ka wada shaqaynaa si meel timaha hadda aan ku hagaajinayna keliya maani waxyaalo badan oo laisku qurxin doona. waxaa loo baahan yahay waxa weyn waddankan in sida uu yahay aynaan marna ku qancin, waddankani in wax badan aan ka bedelno u baahan. run ahaantii quruxdan yar ee aan timaha aan sheegayno si aan gabdhaheenna iyagoo siday u qurux badan yihiin aan ognahay ay nagula noolaadaan, waxaan u baahannahay xaalad dhaanta xaaladda maanta aan ku jirno. qof walba muwaadina soomaali ana waajib weyn baa ka saaran run ahaantii waddankan dibudhiskiisa dhibaatooyin badan baan soo marnay. maanta meel qurux badan baan joognaa, laakiin waa inaynaan ku qancin meesha aan joogno, waa inaan sii qurxinaa. mas-uuliyiintan ayaa hadalkan waxa ay ka sheegay munaasabad kooban oo lagu daahfurayay xarun timaberis oo laga sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho.